madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kafaalo qaaday nolosha carruur mataana oo dhawaan magaalada Muqdisho ugu dhashay Allaha u naxariista ee wariye Cabdinaasir Gacal oo markaasii lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Allaha u naxariista ee wariye Cabdinaasir Gacal waxa uu ka tirsanaa warbaahinta dawladda, gaar ahaan warbaahin ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana uu ku dhintay weerar qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay degmada Oodhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isagu isbitaalka ku booqday carruurta mataanaha ah ee markaasi Allaha u naxariista ee wariye Cabdinaasir ugu dhashay magaalada Muqdisho uu sheegay inuu kafaalo qaaday nolosha carruurtaas inta isagu uu nool yahay. Waxaana uu sheegay Allaha u naxariista ee wariye Cabdinaasir Gacal inuu ahaa nin dalkiisa u adeegaya uguna adeegaya qalinkiisa. Sidaas daraaddeed ayuu sheegay in ay mudan yihiin carruurtiisu in noloshooda la ogaado lana kafaalo qaado. Sidaas daraaddeed madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu markaasi isbitaalka marka uu ku booqday carruurta mataanaha oo ahay laba wiil oo dhawaan loogu dhalay isbitaalka, waa isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in nolosha carruurtaas isagu uu ka warqabi doono islamarkaana uu la socon doono. Ganacsatada suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa ka warbixiyay sida uu yahay xilliyadan dhinaca suuqa xoolaha, iyo sidoo kale ganacsatada lacagaha lagu kala iibsado xoolaha waa noocyada kala duwan ee xoolaha. Xasan Salaad Xasan oo booqday ayaa warbixintan inoogu soo diyaariyay. Xoolaha nool sida geela, lo'da iyo ariga ayaa laysugu keenaa suuqan oo ah suuqa ugu weyn gobollada koonfureed ee dalka ee lagu iibiyo xoolaha, waana suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo. Xoolaha halkan la keeno ayaa siyaabo kala duwan loogu iibiyaa. Waxaa la gaarsiiyaa magaalada Muqdisho, qaar waxaa laga dhoofiyaa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Waa xoolaha nool ee la gaarsiiyo dalalka dunida iyo kuwa dadka ay isticmaalaan sida xoolaha la qalo ee kawaanada la gaarsiiyo. Dalalleyda iyo dadka xoolaha halkan keena ayaa waxa ay telefishinka dalsana u sheegeen in xilligan uu meel wanaagsan maraya suuqa. Waxaa la kala iibsanayaa dhammaan noocyada kala duwan ee xoolaha sida ariga, lo'da iyo geela. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay telefishinka dalsan. Xoolo suuqsho kada mahay gaal markakin gaar gaal dheer dhiibo dhiibto inaa dib agarkaana galkaka ah mahayta oo inta jaran dhaqaal waay geeladii oo daladii oo gaalaydii oo dhaqaalka gadaasi iyo dhiimishananaya dhiirti gaale bariiminka ah ilaa ilaa milan labaatan iyo saddex milan waay dhiirto oo hakyigda oo dhate ilaa tumi toban milan waay dhiirto oo inku heesayta tumi lama ilaa tumi sideed qaybtiyada qaybtan hore un haddu kamarayna dhaqaalkiyo qaybta dhaqaalku qaybti kale ee dhoofka ah neefki bariimin ah saddex ilaa labaatan iyo sideed milanu kalakiga labaatan iyo shan ilaa labaatan iyo lamu kalakiga ilaa labaatan iyo tumi sideed waay dhoofka gaala oo kawaanka ah qaymaha kanka sarey tumi toban milanu kalakiga tumi ilaa tumi sideed kan xamalna iyada ugu neefki bariime ah oo gaal koonfur ah soddon lacado hataa halku waxa noo soddon lacagadii irmaan ah labaatan iyo shan labaatan iyo lix gaal xamar baawsado tumi ilaa wala gadaw jara gaalan dhaqaalka ah gaalasa noo gaaldeeta tumi sagaalo gaalan kale gaal bayka ah dadka xoolaleyda ee ka kala yimaada gobollada dalka waxaa fariisa rasmi u ah magaalada Tambaydhabo, gaar ahaan suuqa xoolaha dabadeed ayaa la gaarsiiyaa magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Gobollada koonfureed ee guud ahaan Soomaaliya ayaa xoolaha la isaga keenaa maraaxil kala duwan ayayna maraan. Mararka qaar xooluhu waa qiimahooda mid hooseeya, marna waa kuwa qiimahooda aada u sarreeya. Mar si wanaagsan ayaa loo iibsadaa, marar qaarna suuq xumo ayaa soo wajahda ganacsatada iibsata xoolaha iyo kuwa xoolaha leh ee suuqan u iibkeena. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyo iyo telefishinka dalsan, magaalada Baydhabo.
ومهتسين هاي حسن سلاد حسن أو ربحن تاسي نوغي صوت ري مقالة دا باي دابو اي قبل كا باي ماركان ربحن كلا ماركاسي تنكدوان ايانو ايجي نا مقالة دا نيروبي وحا ماركاسي معلمين تو اي بلابان هاب صوب او ماركاسي اردي دا اسهلي انسيف فضود اي كوبرتان قرآن كا كريم كا يدو ماركاسي اردي دا انساريين ادادس اي انسيخ خصب اه وحلوغو برو هذا وربحين لحريرتا رنتان وحا إنو غصو دري مقالة نيروبي بريهن كينان عبد القادر يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول يسرع عبد الرحمن عبد الله وحي عد كذا قرحون كو أخرنا يسا قرآن كريم كقول كيابي halkan iga dambeysa waxaa lagu akhriyaa quraanka kariimka qowlkii eebe iyada ujeedada ardayda goobtan loo keenay ay tahay in ay si degan wax u bartaan oo ka bedelan qaababkii hore oo ardayda ay wax uga baran jireen dugsiyada quraanka kariimka kadib waxa kamid tahay tan iyada lafteeda nicmka ilaahay tabaaraka taala imisa gabar adoon gujoogtan quraanka ilaahay garnay imisa tumar adoon gujoogtan kitaabka ilaahay taa sida loo kalbixiyo taa ka akhriin kari waxaan boqona mid ka mid ah dugsiyada lagu barto xifdinta quraanka kariimka iyo culuumta diinta kuna yaala xaafada Islii ee magaalada Nairobi madrasada Mus'ab ibn Umar ee xifdinta quraanka kariimka waa madrasa diini ah waxaana dhigata arday tiradoodu ay kor u dhaafayso 250 arday oo isugu jira weelal iyo gabdho ujeedka aan sheekadan u soo gudbineyno ayaa ah qaabka ardayda aan boqona ay wax u bartaan badi ardayda dhigata madrasada ayaa ah qurbi joog u badan gabdho daayir ah waxana macallin jaamac iyo kooxdiisa ay ku dadaalayaan sidii ay deganaan wax ugu bari lahaayeen maadaama ay yihiin jiil aad u daayir waxa loogu yeero trip ayaa loo kaxeeyaa sanad walba si ay u dareemaan nasiino ardayda ayaana ah kuwa ku faraxsan qaabka ay u socoto hawlaha ayaga wax lagu barayo bal aan u soo laabano Yusro oo ahayd gabadhii aad codkeeda ku maqashaan bilowga muuqaalkan waxayna noo sheegaysaa qaabka ay wax u barato halka ay ka timid iyo in ay noo akhriso quraanka kariimka qowlka eebe macalin jaamac macalin fiican waaye waa ku faraxsanahay suu quraanka iyo xifdiye alxamdulillaah ilaahay ma hadiisa quraan waa dhameeyay waxa ka imaaday mareekanka quraan waa xifdiye waxyarna waxaan rabaa inta quraan i akhriyo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا عبسي إيوال والكما قوان إن أدبات أغيستو معالين كودا هادي أي عشرادو كو أدكالان وانا قابك دوان قابك يهوري أو أي وحوو برنجرين دوكسيد القرآن كام معالين جامع أبو أسيل حلاني أو أه مامول كام مركز مصعب ابن عمير أيا نوشر رحايا رنتي المها سيديكو أغلادين inay intaanu caruur dhigtaan markaska ayagoon wax problem wax dib aan wadanin ee runtii waxyaabo badan oo runtii aan sameeynaa jiro ilmaha keenin kartaa inay runtii ogalaadaan oo quraanka bartaan oo quraanka xifdiyaan
waxa kamid inaan runtii garaaca iyo macallimiinta waxyaabo badan ee ilmaha aad ugu sameeyeen ay ka diidan anaga aan runtii ka taxfadnay oo ka ilaalinay oo ilmaha waxba yar yar oo runtii waalidka aan dib u keenay caruurta waxba aan dhibaysanayn mooyaan inaan ka ilaalinay ilmaha dilka tan kala runtii aad baan u ilaalinay caruurta waxyaabo badan ay rabaan waan u sameeynaa waxa kamid tripkaas aad u jeedaan wadna oo ilmaha aad u jecel yihiin arrimahaas ayaa runtii kaga bedelana dugsiyalka qaarkood marka la fiiriyo dugsiyalka dhana waxaan ugu ku baraarujinayaa macallimiinta dhamaan inay ilmaha sidaa u dhaqmaan Mus'ab Ibn Umair ayaa sidoo kale leh qayb dugsi hoose dhexe ah oo lagu magacaabo Mus'ab Educational Center waxaana ay ku jiraan madrasooyinka ugu horeeyay ee xaafadda Isli laga hirgeliyay